Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal kulan wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee xogaha wararka qodobada aad daawadayaal muqaalkan ku daawan doontaan waxa kamid ah farmaajo oo gacantiisa ku abuurtay dagaal ka daran kii muddo kororsigii uu ku fashilmay Fahad Yasiin oo lagu darayo liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle hadaba maxaa ka jira in Rooble uu doonayo inuu ka hor istaago Fahad Yasiin inuu ka mid noqdo musharaxiinta aqalka sare ma la soo xiri doonaa Fahad Yasiin kiiska ekraan tahliil halkee buu ku dambeeyay maxaa ka jira in ra'iisul wasaare Rooble uu xulufa la noqday midowga musharaxiinta sidoo kale daawadayaal waxaad maqli doontaan Puntland oo war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare Rooble iyo khilaafka farmaajo iyo Rooble inuu saameyn doono hanaanka doorashooyinka iyo in kale xog aanu idinkaga diyaarinay ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan soo dhawaada hadii aad ku cusub tahay channelka nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino aanu ku bilownay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan yeelatay waji cusub kadib markii ay xiisad horle ka dhex qaraxday hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya kaasi oo ka dhashay shaqo joojintii lagu sameeyay agaasimihii Nisa Fahad Yasiin dadka falanqeynaya arrimaha siyaasadda iyo aqoonyahanada ayaa haatan ka digaya si socoshada khilaafka soo kala dhaxgalay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mudduxleedkiisu u dhamaaday madaxweyne farmaajo maadaama lagu jiro xilli kala guur ah iyo marxalad doorasho aqoonyahan maxamed cabdi cumar oo bara jaamacadeed ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay si degdeg ah in looga gaaro xal rasmi ah isaf mariwaaga soo kala galay farmaajo iyo Rooble isla mar ahaantaana uu sabab u yahay Fahad Yasiin maxamed cabdi ayaa sidoo kale xusay hadii aan si degdeg ah lagu soo afjarin khilaafkan cusub uu waxyeelayn doono hanaanka doorashooyinka ka bilowday waddanka Soomaaliya dhinaca kale ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa channelkeena u sheegay in madaxweynaha mudduxleedkiisu uu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu xalayto madaxtooyada kulan kula qaatay agaasimaha ku meel gaarka ee Nisa Bashiir maxamed jaamac Bashiir Goobe ilaa iyo hadda ma cado waxa uu farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga hor yimid warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta warqadaasi oo sidoo kale uu ku amray agaasimihii hore ee Nisa Fahad Yasiin in uu shaqadiisa sii wato ila wareedyo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato in farmaajo uu ku aqbalay magacaabistiisa kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqo joojintii agaasimaha Nisa Fahad Yasiin lagu sameeyey haddii ay sidaasi tahay way adag tahay in la fahmo waxa bedelay maskaxda farmaajo wax ka yar 24 saacadood gudahood hase yeeshee waxay u muuqan kartaa inuu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalka uu si buuxda u haysto ra'iisul wasaare Rooble Rooble ayaa fiidnimadii Isniintii la kulmay taliyaha ku meel gaarka ee Nisa iyo dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sidoo taasi oo u badan inay ku macneeyeen inuu haysto taageeradooda fariin culusna u dirtay farmaajo haddii farmaajo uu aqbalo xilka qaadista Fahad Yasiin waxay si rasmi ah u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacanta ka baxday wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga sii gaarsiinayo madaxweynaha isaga bedeli doono go'aanka uu farmaajo ku taageeray Fahad Yasiin ayaa dhaliyay cara xoogan sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed balse waxa uu la xiriiray dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay taasi oo muuqaal xun ka bixisay farmaajo farmaajo ayaa 4 sano ee uu dalka maamulayay caan ku ahaa in aanu markasta ka fiirsan go'aanada uu qaadanayo waxana marar badan ku dhacday in uu ka laabto go'aano khaldan oo uu hore u qaatay kadib markii ay meel mari waayeen iyadoo ay ugu dambeysay isku daygii muddo kororsiga oo si xawli ah ugu fashilmay dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxa u muujisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin ku sameeyay agaasimihii hore ee Nisa Fahad Yasiin Haaji Daahir qoraal xalayto ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay ku boogaadinaysaa ra'iisul wasaare Rooble doorkiisa hoggaamineed ee dalka gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka hirgelinta doorashada iyo weliba sidoo kale hoggaaminta golaha wadatashiga qaranka dowladda Puntland ayaa sidoo kale boogaadisay soo dhaweysay dadaalka ra'iisul wasaaraha uu ugu jiro sida looga guungaari lahaa xaaladda kiiska ikraan tahliil oo ku baxday gacanta Nisa iyo in qoyska ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay helaan xaqooda dastuuriga
dowladda Puntland ayaa la yiri waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta ay khuseyso in la ilaaliyo xasiloonida midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya lana dhowro ku dhaqanka dastuurka ku meel gaarka Puntland ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee taageero ra'iisul wasaare Roble iyada oo raacday maamulka Jublan horena ay u ahaayeen labadaasi maamul waa Puntland iyo Jublane kuwa ka soo horjoodo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal ay shalay soo saartay Jublan ayaa dhankeeda lagu sheegay in dawladda Jublan ay boogaadinayso doorka iyo waliba go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble gar ahaan go'aanka maaraynta iyo ka gungaarida arrinta dilka ikraan tahliil sidoo kale dawladda Jublan waxay soo dhaweeyneysaa ayaa la yiri go'aamada ra'iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyay agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka isla markaana ku magacowday agaasimaha ku meel gaarka ee hay'addaasi sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac weli wararkeenna ayaana ku gudujirnaa qaybaha dambe ee warkeenna ayaana ku sii dhawaanaynaaye inkastoo wax walba isbedeli karaan saacadaha ugu dambeeyo haddana waxaa lagu arkay liiska musharaxiinta aqalka sare ee la soo saarayo saacadaha soo aadan deegaanada Hirshabeelle kana qaybgeli doonaan doorashooyinka aqalka sare inuu qayb ka yahay agaasimihii shaqada laga joojiyay hay'adda NISA Fahad Yasiin Haaji Daahir dadka agdhow madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa warqad waxay u xaqiijiyeen in musharaxa u taagan golaha aqalka sare uu noqday liiskana lagu arkay Fahad Yasiin maanta oo talaado ah ilaa arbacada berito ayaana laga yaabaa in la soo saaro liiskaasi oo ummada Soomaaliyeed ay wada sugayaan in Fahad Yasiin uu qayb ka yahay iyo in kale wararka kale ayaa sheegaya in Fahad Yasiin uu rabay golaha shacabka uu markaan u rogtay dhanka aqalka senatorka uu doonayo in senatornimo uu raadsado taasi oo isha lagu wadahayo in laga reebayo liiska iyo waliba in sidoo kale liiska uu ka soo muuqan doono naga filo daawadayaal wixii warar ee arrintaasi ku soo kordho in muuqaaladeena dambe aanu idinkugu soo gudbino haatanna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo gooni gooni ah iyo mid guudba la qaatay dhinacyada kala duwan ee midowga musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka kaasi oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada oo gacanta midig ee ra'iisul wasaaraha ah Cabdiraxmaan Al-Cadaala wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta oo isna la taliya sara u ah ra'iisul wasaare Roble ayaa soo joodiyay in la abuuro garab siyaasadeed oo ka qayb noqdo loolanka lagu jiro kursiga madaxtinimada Soomaaliya lana dhiso qof qayb ka ah midowga musharaxiinta waana midda abuurtay khilaafka baahsan ee soo kala dhexgalay laamaha dowladda sida xogo aanu ku helnay ay sheegayaan ra'iisul wasaare Roble ayaa sida uu socdaalkiisa Nairobi ku sheegay inuusan marnaba ahayn musharax madaxweyne iyo mid baarlamaanba balse taasi beddelkeeda xogaha aanu helnay ayaa sheegaysa in awooddiisa dhaqaale iyo aragtidiisaba uu isugu biiriyey uu ololeynta Cabdilkariin Guuleed oo xiriir hoose uu kala dhexeeyo waana meesha ay isaga xiran yihiin midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhabartaabashada ay inta badan muujinayaan midowga musharaxiinta ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa walaac badan ku abuurtay dhinacyada kale ee doorashada rajada ka qabto ee aan qaybta ka ahayn midowga musharaxiinta maadaama uu mudane Roble yahay hogaamiyaha doorashada taasi oo iyaduna keentay in uu xaglin badan uu sameeyo saaxiibadiisii hore ee damu jadiid oo hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhexelay fursad fiican oo ololahooda siyaasadeed ay ku soo bandhigaan waana meesha uu khilaafka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo horaantiisiba uu ka curtay ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay jahwareerka siyaasadeed ee ka dhashay shaqo joojintii Fahad Yasiin Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in marnaba aysan noqon karin mas'uuliyadda dalka ay dayacaan isla markaana ay tahay xilliga kala guurka in loo hoggaansamo isbeddelada uu sameynayo Roble sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba aan la isaga hari doonin cadaalad inay hesho ikraan tahliil qoyskeeda laguna garab siiyo arrintaasi ra'iisul wasaaraha mas'uulkan ayaa sheegay dalka inuusan geli karin qalalaaso cusub waana in dhammaanteen mas'uuliyaddan iska saarnaa buu yiri hilgelinta doorasho hufan oo aan daahin si loo badbaadiyo miraha dowladnimada sidoo kalena waa in aan la iska indhatirin buu yiri cadaalad u raadinta ikraan tahliil iyo qoyskeeda oo aan arrintaasi ku garab siinaa ra'iisul wasaaraha Cabdikariin Guuleed ayaa dalbaday in xilligan xasaasiga ah mas'uuliyad weyn la iska saaro hirgelinta doorasho hufan oo aan daahin si buu yiri loo badbaadiyo miraha dowladnimada
حيسد عصوب يكاد اللتي شغ جوجين تفهد ياسين يشغ كسو علينتا او كسو كالبحضي حفيسية ده رئيس الوزارها اي مدحوينها مدحليد كيسو نماضي ايا هرسيد او نقون كراد ديبو دع عصوب او كويما ادو هنانك دورشاد ودن كا انتا اس ايان كسو قبقبيني نادا وضيال موقال كانت كدا ونيسين وراركي او قدن بي سوماليا اي عالمكا تاني انتانو ديبو كل مدونا موقال كلا او نيدي كوكسو قدبين دونا وحي ورار اي سوكردو garahan siyaasada Soomaaliya oo isbedbedelayso iminka waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.